السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادي سلام ولا لي ملكستو أدونك كجوكتان. الحمد لله أنا وعافمات خمنا وحرجينا سيدا سوكال إذا عافمات قبتين مقعي وفرحيو كسو دواد جنال كينا وهي قبلي هذا وإذا كي ما دعيلنا سيدا نوصب كريسان نودا وطان الحمد لله إلا قمات سن سو دواد ولا لي مركالي قرعي رو حتى ديار سنايا حربا شق مالميت كي عادي قاينا نقلو سيدا عركيسان هدا قحوة دي دا اسك كرسانا سوي هدان قحوة عبين حوغا فحفح مدريما يعمل الحمد لله مركع بس كسو نقونينا عند قولك فريق سو عادي وحرا دركيرو بيبي غيركا انا ولا لا بو حوا يا رقا قبو واو اركا غدان كسو خري خالي سي ادي قبو كسي دعو سي قبو بنانكي يالين اركا غف جنا لا صعد ونكس sida arkaysa qolalku waa nadiif qolkii jiifka waa kasa waa nadiif iyo sida qolalka kale caruurta ayagana waa nadiif maalinta jimcada shaqo badan ma qabto alxamdulillah ilaah ma taas iska leh sida arkaysaan hadda waxaan qaadaa shukumaanadi shukumaanada wiiki hal mar aan dhaqaa marka waa isku aruurshaa hal mar mashiinta gashaa marka maanta ku soo aaday maalintoodii waa ka saay gabar baa hadda ku ruuxay iso qortay mashiintaada wasaq waaye xabiibtu wasaq maahan waa tirtiraa laakiin mashiinteedu waxay taalaa banaanka balkoonka balkoonkana waxaan hormar jid weyn gurigaana la dhisaas اسلام كده ما هذا قريب يسوع مركز هذا قريب يسوع جدا هذا لسا تدار كيسا هذا سان كاسمي الشيالو عن قدر يستي أما قمير يسوع يفحصو انت والله ليبتو راح اسمش كجر وحوايا نشاء ما ورنغو سكرير قحوير نسكافيه يبيها قلكا يسليد كوكونايت سليد على سليد ارتو كدر سكرتا جستي وحال روان قاع ماك بحي قويان سيناي وورنغو نايس كافي سكر ير يو واحد احذان وحواي ليبتو كاد سليد يوم كدرايا حيران كدر لانو جستي قاع ماه لي وروا تنوى بيه قلقا وانكو خسالي وحير واشكو خسي ورنقذ وقتين وحكسين ايسا نور يارو قرح بذن ناس كفايقا ناساقا نقلوه نكسينا
sokortana waxa waa scrub camal, waa ku xoqeysaa iyadana ku nadiifine biyaha oo qalkaane, qalna waa wada ognahay waxa uu nadiifiyaa, ma garate. Levity daa kuu saarte, levity na gacmo qurux badan oo waxay kuu sameyne oo bucbuc ah. Marka liinta aad tusayna waxa waa liinta ana xasaasiyan ku qabaa ma ku darsado, laakiin liinta hadaa ku darsatada kasii qurux badan. Hada kii hore wuxuu ahaa qose, huruud, hadana qaxwo. Saddexdaasna wajiga u isticmaala marba midaa maryaa. Hadda laakiin ma qasin, way sii dhamaanayaan, frinjeerkaa kasoo baxshay. Liintii ku soo celiya hadare dii lagu dara okay waay, laakiin anima ku darsado. Gabdhaha ku darsana laakiin aniga keligeeda marsana. Soo tijaabada yaabi doonta gacmahaaga quruxda. Iskan raali ahaada gacmahaygii. Waa ku xoqaa. Waa isla arki doonaa. Waa soo dhaqay, dhaqsan ka soo dhaqay bikorli, anu waxaan rabaa fiidiyowga inaan soo gabagabeeyo waa ku noqonaa insha allah. Marka masha allah ana ila istareemi kara idinka miya arkaysiin, laakiin wallaahi masha allah soo tijaabi gabray waa ka mahad celi doontaa. Marka hadda waa soo dhameeyay gacmi, wajigana waa ii sheegay mar hore. Inta saddexdaasaa isticmaala. Waxaa soo haray tinta, masha allah. Saliidda caruurta dhalinyarada lagu dhex daray, cajiib waay. Tinta aad ay ugu fiican tahay iyadana. Kolleyto anigu waa ku raystay. Waxaan rajaynayaa idinkana ku raysa doontiina taa tijaabisaan. Fiidiyowgana halkaas uu noogu ag yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaanillaah. Bye.